بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو الواد عشر كين الواد مادة كاستم كير أما كاستم سيرفيس عشر كين الواد وحنكو قان دونا وحلو يقانو كاستم كير محلي يرى هذا أما كاستم سيرفيس محلي يرى هذا يفرق يقول لحي الواد وضع يكو قان دونا وضع بدا أنكو قان دونا وحا كمدة واد إس كاستم كير وما حي كاستم كير محلي يرى هذا مادة مادة أنقاضنين أيتا هاي سودو كلا كاستم سيرفيس محلي يرى هذا إيضانا قدب كزدي حد أكو قادن دونا وحونو قن دونا difference between customer care and customer service وحيا فرق يقول لحيو customer care إي customer service وحاكو سو قبقبين دونا عشر كيان لباد the reason of making customer care or service محيطة سببت أقوين شركته أسميان دريال معميل أما سببت لو دريال معاميشو محيطة وحانو عشر كيان يقواد كسو برانين معاميشو إيوها أيهين فايدوينك معاميش إنو هايان يو محليير هذا نوعيو ذوضا عشر كانو حقو غان دونا كستم كير محليير هذا أما كستم سيرفيس محليير هذا وياهي واديس كستم كير كستم كير محليير هذا كستم كير wa si guud markaa u sheegno waa in la daryeelo macaamiisha laga caawiyo caqabadaha ka heesto adeega ama badeecada aad markaas ka iibisay in laga caawiyo waxa loo yaqaan customer care si kala markaan u dhigno waxa noqonaysa customer care is an action wa fi'il of assisting customers lagu caawinayo macaamiisha wa fi'ilka lagu caawinayo macaamiisha and working on behalf business firms iyadoo markaas la matelayo ama wakiil laga yahay shirkada hadii si gaar adiga aad u caawiso macmiil u damaray wax soo adeegtay hadii aad caawiso maahan wax la yiraahdo customer care balse customer care waxa noqonaysa marka adiga oo matalaya shirkad aad caawiso macmiil ayaa wax loo yaqaan customer care marka hadii aan ku xirin waxa noqonaysa customer care waxa la yiraahdo is an action wa fi'il of assisting lagu caawinayo customers macaamiisha and working looguna shaqeynayo on behalf iyadoo lama talayo ama wakiil laga yahay business firms shirkadaha ganacsiyada iyadoo wakiil laga yahay inaad caawiso ama shirkadaada wakiil aad ka tahay inaad macmiilka caawiso ayaa waxa loo yaqaan customer care hadaba customer service muxuu noqonayaa customer service isaguna qeexitaankiisu koowaad muxuu noqonayaa waa assistance waa caawinaad la siiyo an advice iyo talo bixin la siiyo or provided by waxaana bixiya tala bixintaas iyo caawinaadaas a company shirkad ayaa bixiso shirkadu waxay siisaa to those people dadka who buy kuwaas u iibsada or use ama isticmaala it is product badeecadeeda or service ama adeegeeda sida sawirkan ka muuqato ninkan wuxuu caawinayaa macaamiil kula soo xiriirtay khadka telefoonka sidaas darteed waxa leenahay in macaamiishaada aad ka caawiso caqabadaha ka heesto adeega ama badeecada markaas iibinayso ee waxa loo yaqaan customer service shirkadu qaar waxay isticmaalaan customer service qaar waxay isticmaalaan customer care qaar waxay isticmaalaan customer relations iyo erey kale oo la macna ah marka guud ahaan waxaan leenahay waa erey iska ag dhow isku macna qaadanayo shaqooyinka ay qabanayaan si guud waa shaqooyin hal shaqo ah oo ah in ujeedadu guud ay tahay in la caawiyo lana xaliyo caqabadaha macaamiishu ay qabaan hadaba qodobkan kale waxaan ku qaadan doonaa maadaama aan soo aragnay customer care qeexitaankeeda iyo customer service qeexitaankeeda aan soo aragnay hadaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya labadooda farqiga u dhexeeya waxaan leenahay the difference between farqiga u dhexeeya customer service and customer care in this chapter we can discuss difference between customer service and customer care chapter kan ama cashar kan waxa ku qeexi doona oo aan ku sharxi doona sidaan hore u soo sheegnay farqiga u dhaxeeyo customer care iyo customer service so good one oo soo macneeyay oo mid walba waxaan ku sheegnay in ay tahay caawin loo la caawiyo macaamiisha marka farqiga u dhaxeeyo muxuu noqonaya What is the difference between customer care and customer service? This type of question is actually has been asked before. I had been asked the difference between customer care and customer service. That been asked the reason is there is confusion. Sababtan waxay tahay in dadku ay ku wareereen because maxay yeelay
different people or companies give different names to their process. شركه اما شخصيات كلا دوان ايا واح اي استعمالين قابب كلا دوان ايا او استعمالين هنانك يدو معاميش العابين ايا حدنا واح استعمالين different names واه مقعي كلا دوان ايا او استعمالين شخداني ساسدرتت وحالين هاي وحباها كوريرين رياضة استعمالين وحاكم اذا customer care customer service customer relations customer loyalty مرنك غاروية يريادان يوحيبا هلاميتك مركا سيقود مركا ومعنينو وح فرقيا ولحية مجيرو رياضان اسكو معناها customer care customer service customer relations يوحيبا هلاميتك This statement are great وراهدان يوا مهم so what is the best محيطة يا اوفي عن ما دام انا هني سدح اري او اسكو معناه هواي customer care customer service customer relations حدما محيطة هاي مدى اوغو هابون اي وناكسنت هاي ان لا استعماله ما دام الشركة دو قار اي استعمالا customer service قار وحي استعمالا customer care قارنا customer relations اي استعمالا حدما محيطة هاي مدى اوغو وناكسن اي وناكسن دائرة استعمالشو مرقا حالينا we should call it waxaan ugu wici karnaa there is no difference wart wax farqiga u dhaxeeyo majiro the answer is there is no difference jawaabta aradinino ah farqi miya u dhaxeeya erayadan customer care customer service customer relations marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa there is the answer is there is no difference farqi wax farqiga u dhaxeeya malahan erayay ku haboon marka ina isticmaalo eray markaas adiga كلام معقول نقدا ايا استعمالي كرتا لكن فوح فرقي او دخيه ملها شركه قار waxaa jira wada isticmaalo labada eray oo shaqada inta kala qaybiyaan qolana u bixiyo customer service qolana u bixiyaan customer care balse si guud wax farqi u dhaxeeya ma jiraan it is simply call it customer service waxa ugu xirta customer service customer care customer loyalty customer relations midii aad doonto markaas aad ugu wici kartaa hadaba jeedada ugu weyn ee loo sameeyay reasonka maxay tahay marka reasonka ama jeedada loo sameeyo ee shaqadan processkan ah in macaamiisha la caawiyo laga caawiyo adeega ama badeecada aad markaas iibineyso in wixii caqabadaha ka soo laabto inaad ka xaliso ujeedada ugu weyn tahay tahay to get the customer or client in macaamiil la helo you want to donate to come back in a dib kugu soo laabtaan adiga marka ujeedadu ugu weyn ee macaamiisha loo caawinayo waxay tahay in marka la dib kugu soo laabtaan oo hadii ay marka la u baahdaan adeega ama badeecada aad iibineyso ee dib marka la kaaga iibsadaan oo adiga kaliya ay markaas kula joogan the next time they need it mar walba ama marka xigta ay u baahdaan in badeeca markaas ay soo iibsadaan in ay adiga markaas ku soo xusuustaan waana sababta shirkado badan ay xoog u saareen in ay mar walba ku dadaalaan qaybta adeega macaamiisha shirkada badan oo wadanka shaqeeya waxa jira ku amaanan in ay aad isaga dhiseen waxaan loo yaqaano ama departmentiga la yiraahdo customer care guud ahaan casharkeenii labaad intaas ayaan ku soo koobayaa waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh